أهلا وسهلا سودو، هذا دمانتين وحان سوق عنا محايا هاي القيبتي محايا هذا وحي سبنايت جافا سكريبت أما سيدا محايا هاي ذاي ويب بيجس كا انتراكتف لوغا ديغو جافا سكريبت وحاويا واللقات آذي هذا عجيبو واللقات محايا هاي ذاي مولتي باربوس أما وحيابا بدنو كل دوان لو استعمال كرو سيدا حتى سيرفر اما باك اند او كلا ان لو استعمال كرو ان ديسكتوب ابلكيشن اما بروجرامز لو سمين كرو يا ان حتى ما هي هيدي روبوت كو كنترول كريسيد لقطه وهي بلاوتي 1995 كي سمحها هذا قفك مركو بطن اما مركو ميل وحكلك سمايو كلاسي براوزر كو اسبدل محايا هيد بيج كو اسبدل وسمايو مركا لقد المحاوية ولقد الكوبات محايا هيد مركا دربتد براوزر كينو انتراكتف نغضو لا استعماله مركا دربتد ويب ديفلوبمنت ادبرتد حاويا ومدنان تكوب هذا يلا ذهي سيم حايا هيدي عن محايا هيد عشر كانوا لسو اعتيد وعين اد محايا هيدي اد basic programming اد كرني سيد سيد variables conditions loops يم حايا هيد يا وحيا بها programming basic لقد كستايل ذهي كبعد يحاول أن أشرك أن أسف وضيع درس عن كرتات كلاو أين HTML هي CSS نايدا نادو حق رانيسيد وحيا بها أي سماي سو محايا هيد جافا سكريبت أدان هدا محايا هيد أن ويكيبيديو كلا أدان فيرينو وحاول أن بيج كاني هدا هو استيتيك أما انتراكتف معهان السبب طواح وحيا با مركب حلو قلوفتا أما هذا interactivity أو كموقت ملحن وحويا وقرال إيو لينكية بس لكن حتى أتفيرين وكلا calculator جافا سكريبت لو سمي حتى مركان نمبر 7 أن محايا هيدا كل فن وكلا سامر أما عيد كل فن وكلا فلاش أيو سمينا يا و interactivity جافا سكريبت سمينا سو حتى 9 كاس أنا كل فنا on times ده أنا أكلا كل فنا نتيجة أيو نسيرين display أيو ناس مني يا ما أحب ناس صار يا قرال كلاته هذا ويب سايت خلاص أنا في رنم حياة جافا سكريبت أي كل شرته هذا بطن كانوا كلا كان كل فنا حويا مني أيو نسينا يا كبعد بلاير يسوي كلام كله فنكرة مركا اسبدل بدنا يا كم موضوع هذا ويب سايت كان وكله هذا حروف تناوس يا هوست كنت حان وكلام عن متكل فنا تسيء وكلام دام كل فنا حويا سلايد كاس صور كان سلايد كايا سو كلايا وحيا وكلو كسي وين حتى ولو سمي حتى جوجل شيت سو كلا جافا سكريبت هي لو سمي ام حيا هذه حتى كم صوت اخرى يعني وحو دغيسنيا حروف تاع مارت كوخرينا يو دغيسنيا هكسي بدن كوبي ايان كوسمان كرا قيب كلو جوجل شيتس كما دا يعني كوبست كرين كرا كنترول في تابا يوليا يمركا سيادو كوبست كريسيت كنترول في وكلا تان دانو ساسينو كوب كرين كرا وحا كلو كسيني ميني يو يدن كسي بادن مارك تاي مركا دميت كل فتو وحيا باها سودانا يخو صباحيا وحيا باها نوردن وحاويا ما قيب كاي جافا سكريبت اي interactive over dicto markas saddex nooc saddex step aya la qaada maxay ahayd
si aad web page aad interactive uga dhigtid. Stepka koowaad waxaa dooranaysaa element ayaa dooranaysaa. Kadib stepka labaad elementigaas ayaad controlaysaa ama aad bedelaysaa, aad colorka bedelaysaa ama wax kalead ku sameynaysaa. Ta saddexaad waxaad dhegaysanaysaa userka dhaqdhaqaaqiisa. Marka saddexdaa step ayaa maxay ahayday ayaa lagu bedelaa wax la yidhaahdo DOM. DOM-kana insha allahu waxaan si fiican uga bogan doonaa casharaanta soo socota iyo waxyaabihii isbedeladii iyo wixii la sameynayo dhan. Marka please subscribe si aad casharaan fara badan oo soo socdo JavaScript ku saabsan aad la socotid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada maxaa la yidhaahdaa casharkii labaad ee ku saabsanaa JavaScript DOM. Casharkan waxaan kusoo qaadan doonaa tusaale yar oo gaaban, kaas oo maaragtay markaan headingka ama maaragtay ciwaankaas markaad click si sidoo kale casaan noqonaya ayaan maaragtay ayaan isla fiirinaynaa, casharku baranaynaa. Oo ujeedadu ay tahay yacni sida element loo doorto oo kale ama loo soo qabsado ayaan maaragtay casharka ku fiirin doonaa. Meeshan waxaan haysanaa saddex fayl, mid HTML ah, mid CSS ah iyo maxay ahayd JavaScript. Markaas marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa waxaan isku xidheynaa JavaScript iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxay ahayd iyo JavaScript. Marka waxaan leenahay scriptigeena waxaan ku qoraynaa boodhiga korkiisa baadi waxaan leenahay source baadina faylkeen ayaan meesha ku qoraynaa app.js. Marka hadda JavaScript iyo wasuukan xidhan yihiin maxaa la yidhaahdaa iyo HTML-kii. Marka hadda waan fiirino app.js-keena waxaan ku qoraynaa sidii aan maaragtay headingka ama ciwaanka aan usoo aan reer uga dhigi lahayn waxaan sameynaynaa HTML-ka waxaan soo qabsanaynaa ID-gan. ID-gaas ayuu iska leeyahay maxaa la yidhaahdaa ciwaanku. Marka waxaan leenahay const kabacdi muxuu ahaa ID-geeni wuxuu ahaa may magaca rabnaan u bixin karaa waxaan leenahay my heading. Laakiin markasta ood variable sameynaysid waa inaad waxaa la yidhahda camel casing aada isticmaashid oo ka dhigan maxay ahayd laba erey marka israacayaan. Ka labaad waa inaad capital letter ka dhigtid ama xarafka koowaad aad weynaysid. Markaad rabto inaad soo qabsatid element waxaad leedahay document oo global object-iga ah. Kabacdina waxaad leedahay get element yacni ID-giisa element-iga ku dooraa ayay ka dhigan tahay. Halkaasna waxaan gelinaynaa ID-ga magaciisii oo ahaa my heading. Intaas markaan sameyno waxay ka dhigan tahay hadda element-igii waan soo qabsanay. Marka waxaan rabnaa element-igan markii lagu dhufto inuu yacni aan maaragtay uu yacni browser-ka u sheego yacni browser-ku inuu dhageysto maxay ahayday click. Marka waxaan leenahay
ee variable ka ayaan soo qabsanaynaa oo ahaa my heading. Kabacdi waxaan isticmaalaynaa method la yidhaahdo ama function la yidhaahdo at event listener. Kabacdi wuxuu qaadanayaa laba parameter. Midka koowaad waxaa weeyaan waa event. Marka eventsku ama waxyaabaha eventska ama marka wax dhaco kale erayada loo adeegsada way badan yihiin. Waxaa kamid ahaa click ayaa kamid ah, mouse off ayaa kamid ah, way badan yihiin, aad iyo aad bay badan yihiin. Marka haddayna kan inta badan la isticmaalaa waxa weeyaan waa clicktaa, markii yacni click la siiyo kale ama lagu dhufto kale. Parameterka labaadna wuxuu noqonayaa function, oo yacni wixii la samayn lahaa marka click la sameeyo, wixii dhici lahaa function ka hadlaya ayuu noqonayaa ka labaadna. Marka arrow function ayaan isticmaalaynaa. Arrow function haddii aad aqoonin waxay ku jirtay maxay ahayd JavaScript-ka cusub ilaa ES6 iyo wixii ka dambeeya ayaa maxay ahayd ayaa arrow function-ka la bilaabay. Marka arrow function-ka ayaan isticmaalaynaa. Mar labaad waxaan soo qabsanaynaa maxay ahayd element-keeni ama variable-keeni oo ahaa my heading si aan maaragtay wax ugu sameyno. Marka waxaan leenahay style-ka ama style ayaan leenahay, kabacdina color ayaan leenahay, kaas color-ka ayaan rabnaa inaan bedelo marka click la siiyo. Okay, kabacdi calaamada equals ayaan siinana halkaas, kadibna halkan waxaan ku qoraynaa waxa aan rabno marka click la siiyo inuu noqdo, marka casaan ayaan rabnaa inuu noqdo. Okay, marka failkeena aan save gareyno, control s. Marka hadii aan hadda aan browserkeena aadno, marka hadii hadda aan click siino kale waxa weeyaan casaan ayuu noqonayaa. Marka clickta unbu dhegeysanayaa inaad yacni lagu dhufto, haddana haddii aan maalinta refresh dhaho sidiisi ayuu kusoo laabanayaa. Marka wuxuu dhegeysanayaa yacni inaad click siisid. Marka click ayaan siinaynaa, casaan ayuu noqonayaa. Marka cashirkeena waxa weeyaan intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Marka haddii aan failka dib u fiirino, marka koowaad waxaad soo qabsanaysaa element-iga ayaad soo qabsanaysaa, talabaadna waxaad dhegeysanaysaa maxay ahayd dhaqdhaqaaq ama maxay ahayd click ayaad dhegeysanaysaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa function-kii, qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa function-kii maaragtay waxa markii click la siiyo wixii la sameyn lahaa ama wixii dhici lahaa ayaa lagu qeexayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii saddexaad ee ku saabsanaa maxaa la yidhaahdaa JavaScript DOM. Cashirkii hore waxaan kusoo barannay maxay ahayday sida element looga doorto maxay ahayd DOM-kaaga ama page-kaaga. Waxaan soo doorana waxay ahayd maxay ahayd inagoo isticmaalayna document.getElementById. Document-i waxaan idhi maxay ahayd waa global variable oo maaragtay oo iska leahay maaragtay page iska leahay aan hadda isticmaalayno. GetElementById-na waa method u objectigan document ay iska leedahay, kaasoo ku dooranayo kolba ID-ga aad rabto. Marka hadda ID ahaan ayaan kusoo qabsanay element-igan. Marka cashirka hore waxaan sameynay markii heading-ka ama ciwaanka markii lagu dhufto aan click siino inuu colorku isbedelo. Marka maanta waxaan rabnaa inaan markii aan button-ka sameynayna, button-ka markaan ku dhufano
inuu kalarku isbedelo, oo markii hore kalarka casaan bas buu ahaa ee kalarkan rabno, uu kolba kalarkan kalara badan oo kale aan ka dhigno. Hadda meesha waa reer bas, marka kalara badan oo kale duwan aan ka dhigno hadduu ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan samaynaynaa meeshan paragraaf kooseysa ayaa waxaan ku samaynaynaa maxaa la yidhaahdaa buttonka waxaan siinaynaa ID, ayaan siinaynaa ID-gana waxaan dhahaynaa my button ayaan leenahay. Meeshan waxaan ku qoraynaa kalarka ka dhig ayaan leenahay casaan ama reer ka dhig, leenahay change color to red. Okay, marka waxaan leenahay saf ayaan dhahaynaa. Waxaan aadaynaa marka faylkeena JavaScript ayaan aadaynaa. Sidii aan markii hore samaynay, waxaan soo qabsanaynaa buttonka, ayaan soo qabsanaynaa. Marka waxaan leenahay const my button ayaan leenahay, buttonka ayaan dooranaynaa. Kabacdina waxaan leenahay document oo global variable key ah, get element id ahaan baan ku dooranaynaa. Haddana id wuxuu ahaa my button ayuu ahaa. Marka hadda buttonkii waan dooranay, maadaama aan rabno hadda markii buttonka lagu dhufto inuu kalarku isbedelo, meesha headingka waan ka bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa my button ayaan ku bedelaynaa. Marka hadda buttonka hadii lagu dhufto, haddaan ku dhufano casaan ayaa noo soo baxaya, ma garatay. Saf ayaan leenahay. Marka meesha hadda reer bas ayuu isku bedelay. Waxaan rabnaa inuu noqdo kalarkaan rabno, markaan ku kalara badan oo kala duwan, inuu markaan buttonka ku dhufano inuu heerku isu bedelo una reer bas noqon, inuu kalarkaan rabno kalar kasta, yacni kalara badan oo kala duwan isu bedelo. Functionkaas aga waxba kama bedelayno, oo sidiis heerinka ayaan rabnaa inaan bedelo, sidiisii hore ayaan ku dirinaa vacationga. Marka marka hadda buttonka hadaan ku dhufano, kaas reer ayaa noo soo baxaya. Laakiin waxaan rabnaa inaan kalara badan oo kala duwan inaan u sameyno buttonka markaan ku dhufano, inuu yacni heerinkeena inuu ka bedelo. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan ku noqonaynaa index.html. meesha buttonka ka sarreysa waxaan samaynaynaa input, type-kana tagastiga ayaan ku deerinaa, id ayaan siinaynaa. Id waxaan beenaynaa my text input ayaan u beenaynaa, my text input ayaan leenahay. Kabacdi saf ayaan dhahaynaa. Waxaan ku noqonaynaa JavaScript file-keena, element-igan ayaan soo qabsanaynaa. Marka waxaan leenahay const sidii markii hore, sidii kuwii hore waan soo qabsanaynay, my text input ayaan leenahay. Kabacdi waxaan leenahay document oo global variable keeni ah, dot get element id ahaan kusoo qabo, element by id. id-gana wuxuu ahaa my text ayuu ahaa,
my text input yeah marka hadda waan soo qabsanay maxay ahayd text input kan waan soo qabsanay marka waxaan rabnaa markii input kan markii color la geliyo inuu yaani isbedelo marka waxaan samayn karaa meesha reerka ayaa waxaan ku bedelaynaa kolba kalarka meesha la geliyey marka waxaan leenahay halkan waxaan samaynaynaa variablekan ayaan isticmaalaynaa variablekaas ayaan isticmaalaynaa kabacdi waxaan leenahay my text input dot value yalena not value ma value okay what did you there not value markaas sef ayaan leenahay sef karanayna marka hadda halkan hadaan rabno kalarkaan rabno ku qoraynaa waxaan leenahay blue hadaan dhahno waxaan rabnaa inuu blue isku bedelo kaas blue ayuu isku bedelay green ayaan ka dhigi karaa green ayuu noqonayaa black hadaan dhahno black ayuu noqonayaa purple ayuu noqonayaa marka xataa hex color ayaan samayn karaa hex color hadaan dhahno 2 3 4 5 6 oo kale kaas xataa wuu bedelayaa xcolor oo kale oo 0 0 b e f 2 3 iskale ka xataa color hex colorka xataa wuu qaadanayaa marka dewa kaas waxaan sameynay hadda application cusub ayaan ku sameynay maxay ahayd inagoo isticmaalaynaa dom marka insha allahu cashirka soo socda la socda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ahlan wasahlan soo dhawaada dhammaantiin cashir kale oo ku saabsan maxay ahayd maxaa la yidhahdaa java script and the dom cashirkii hore waxaan kusoo barannay sida element loogu doorto ID-geeda ama hal element oo kale marka su-aashu waxay tahay kaba soo qaad haddii aada rabtid element aada ID-giisa aada garanaynin oo kale hadda cashirkii hore oo kaleeta waxaa weeyaan elementiga ID-ga ayaan ku dooranay marka kaba soo qaad haddii aada rabtid element aan ID lahayn oo kale wax ID aa lahayn ama maaragtay elementiyo badan oo kale sida hadda list oo kale maxay ahayd ul hadda ushan oo kale waxay ka kooban tahay list oo ilaa saddex waxba kusii guda jira marka hadda haddaad ushan oo kale aad rabtid inaad dooratid ama maxay ahayd baragraafkan oo kale oo aadan garanaynin maxay ahayd ID-giisa ama ID baan lahayn sideed maaragtay aad java script aada usoo qabsan kartaa adoo java script isticmaalaya si aad yacni wax uga bedeshid waxaad rabtid aad ugu samaysid oo kale halaala waxaad rabtid aad ugu samaysid marka maanta waxaan baranaynaa laba waxoo cusub mid waxaa la yidhaahdaa hadda kii hore aan iska tirtirno mid waxaa la yidhaahdaa
get elements by tag name، يعني شيء waxaad kusoo qabsanaysaa maxayd elementigii magaciisa oo kale ayaad kusoo qabsanaysaa. Hadda aan samaynaba oo kale waxaan leenahay const my paragraph equals document dot get elements by tag name ayaan leenahay. Marka waxaan dooranaynaa maxaa la yidhaahdaa pd ayaan dooranaynaa، yani tag ayaan ku dooranaynaa. Marka hadda waxa weeyaan kii hore wuxuu ahaa get elements by elementi buu ahaa element، kana waxa weeyaan elements waxa weeyaan s ayaa la socda. Marka meesha iska jir waxa weeyaan waa plural ama yani waa waxyaabo badan oo kale kuwa soo qaada. Haddaad hadda saddex baragraaf oo kale haysatid، hadda inagu halkan waxaan haysanaa maxaa la yidhahdaa hal baragraaf keli، laba baragraaf ayaan haysanaa. Marka labadaa baragraaf hadaad rabtid inaad wax ka bedeshid oo kale waad isticmaali kartaa maxay ahayd methodkan marka kuwa soo qaada. Haddaad rabno inaad kalarka bedelo kale waxaan leenahay my paragraph dot ama ka koowaad bas ayaan rabnaa. Meesha area ayaa kuusoo laabanaya، oo hadda yacni wuxuu hadduu hal shay ka badan yahay maxaa weeyaan waa array. Marka arraygana waxaa weeyaan indexi wuxuu ka bilowdaa 0. Marka hadda kaba soo qaad baragraaf koowaad oo kale ayaan hadda maaragta kalarka bedelaynaa. Color equals purple ayaan ka dhigaynaa kalar، kalarka purple bedelaynaa. Kabacdi aan safkuraynaynaa marka hadda paragraph-keenii koowaad waxa weeyaan wuxuu noqday maxay ahayday wuxuu noqday purple color. Marka hadda halkan waxaynu haysanay waxaan haysanay maxaa la yidhahdaa laba baragraaf. Marka labada baragraaf hadda aan isku dayno inaan hal mar intaan loop gano aan maxay ahayda hal mar kalarka wada bedelo. Marka waxaan isticmaali karaa for loop ayaan isticmaali karaa. Marka waxaan leenahay for let i equals 0 and i is less than my paragraph dot length. And then leedahay i plus 1 ayaan leenahay. Baadi waxaan leenahay my paragraph at dot color safar hindahayna. Marka waka hadda labadii baragraaf waan bedelay oo waxaan ka dhignay maxaa la yidhaahdaa reer ayaan ka dhignay. Halkan oo kale hadda hadaan ka bedelo waxaan leenaa hadda
midkaasi waa mid weyn. Waxaa kaloo isticmaali karaa maxaa la yidhaahdaa kale waxa weeyaan hadda maxay ahayd listigana sidoo kale isagana ma ahayday waan bedeli karaa maxay ahayd anagoo isticmaalayna same thing. Marka waxaan leenahay conest my list equals document at get elements by get elements by tag name. Marka hadda li ayaan soo qabsanaynaa, li ayaan leenahay. Marka li hadana aan tijaabino, marka waxaan leenahay my list dot style dot color equals green. Iska dhe kana seef ayaan leenahay. Marka midkaan bedelayno meesha maadaama collection yahay, waana halka cadayno anagoo isticmaalayna indexiga array kasta. Index ayu leeyahay oo 0 kasoo bilowda. Marka kaba soo qaad ka labaad ama ka koobaad ayaan rabnaa inaan bedelo, oo yacni haddii la soo tiriyo noqonaya ka labaad noqonaya. Marka hadda waxaan bedelaynaa ari oo kale geel ari soomaa, ariga ayaan bedelaynaa. Marka maadaama ari hadda 0 ayuu kasoo bilaabmaya, kana labo noqonaya. Marka fiirino kalarka maxaynu ka dhignay, ka hadda kaas kalabaad ayaan bedelay green weyaan. Haddii aan rabno inaan listiga dhan aan hal kalar ka wada dhignana, waxaan isticmaalaynaa un maxaa la yidhaahdaa for loopkii hore ayaan isticmaali karaa. Meesha paragraafku ma waxaan ka dhigaynaa my list ayaan ka dhigaynaa halkaas. Halkana waxaan ka dhigaynaa my list, kalarkana waxaan ka dhigaynaa maxaa la yidhaahdaa cyan. Iska dheh dadan seef ayaan leenahay. Markaa kalarkii waa kaas kalarkii aan ku bedelay ayuu noqday saddexdiiba hal mar ayaan wada bedelay. Marka sidani waxa weeyaan waa qaabka aad maaragtay aad collection oo kale ama list oo kale ama waxyaaba fara badan oo kale markaad rabtay inaad bedeshid waxaad isticmaalaysaa maxay ahayd methodkan ayaad isticmaalaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Cashirkan waxaan ku baranaynaa maxaa la yidhaahdaa class, sidaad maaragtay aad shay aad classkiisa aad ugu dooran kartid. Badanaa markaad html markaad qoreysid waxaad ku dartaa waxaa lagu daraa maxay ahayday class, yacni si aad css-ka aad elementiga css-ka si aad ugu qurxiso kale. Badanaa waxaa la siiyaa maxay ahayd class. Marka hadda aan elementiska aan ku doorano class namekooda ama maaragtay classka ay wadaagaan oo kale. Marka hadda halkan oo kale haddii aynu hadda listigeeni aan biirin oo kale kana soo koobiyeysano koob ayaan leenahay. Ashar ayaan u dareynaa leenahay kaba soo qaad
sidoo kale kan waxaan ka dhigaynaa marka ka saddexaad iyo ka u dambeeya aan klaasiino klaas isku mid ah. Marka klaas ayaan siinaynaa, klaaskan waxaan leenahay eero oo kale, kana klaaskan aan siino isagana eero ayaan ka dhigaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa wax la yidhaahdo get elements by class name method la yidhaahdo ayaan isticmaalaynaa. Meeshkii horaan ka isticmaalay get elements by tag name, kan waxaan isticmaalaynaa get elements by class name. Marka waxaan soo koobiyeysanaynaa qaybtan, ayaan soo koobiyeysanaynaa. Kamsaxayna horta qaybta dhexda ubaahnin safkureerno. Marka meeshanba waxaan ka dhigaynaa era ayaan ka dhigaynaa. Maxaa la yidhaahdaa halkana waxaan ka dhigaynaa error ayaan ka dhigaynaa. Kana get elements by class name, meesha tag ah ayaan baan u bedelaynaa class. Kaasu maan class u bedelaynaa. Halkana colorka waxaan ka dhigaynaa red ayaan ka dhigaynaa. Marka aan save dhahno, kana refresh, waxaad moodaa inuu get elements by class name oh sorry, halkan ayaan li ka bedelo oon ka dhigo magaci klaaski. Seef ayaan dhahaynaa. Marka waxaa weeyaan labadii aan klaaska isku magaca ka dhignay, kaas hadda waxaa weeyaan waa red. Marka kaasina waa methodka get elements by class name. Yacni markaad elementskaaga marka klaas leeyihiin, sidaad maaragtay aad u isticmaali karaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada dhammaantiin. Casharkan waxaan ku baran doonaa selectorkii ugu dambeeyey, yani element markaad soo qabsanayso oo kale. Waxa weeyaan waa laba method kuwaas oo aada loo isticmaalo. Midi waxa weeyaan waa query selector, midna waxaa weeyaan query selector all. Marka labadan waxa weeyaan waxyaabo badan ayaad wax kastaad u isticmaali kartaa. ID ayaad u isticmaali kartaa, classes ayaad u isticmaali kartaa, tag names ayaad u isticmaali kartaa. Marka aan isla fiirino, marka haddaan idhaahno oo kale hadda document query selector aan fiirino, oo yacni hadda aan listigeennan oo kale aan rabno inaan wax ka bedelo, aan maxaa la yidhaahdaa hadda li oo kale hadaan fiirino,
waxa weeye wuxuu na siinayaa maxaa la yidhaahdaa hal LI ayuu na siinayaa noo soo celiyey. Haddii aan ka dhigno halkan maxaa la yidhaahdaa query selector all oo kale haddaan ka dhigno all haddaan raacino wuxuu na siinayaa node list oo ilaa maxay ahayd shan xaba ah, marka listigeenuna waa shantaas weeyaan, shantaa waxyaanaysana. Okay, markaas farqiga u dhexeeya intaas weeyaan. Marka haddii aan maxay ahayd aan text editor-keena fiirino on app.js furo, marka meshan maxay ahayd class name hadaan u bedelo waxaan u bedeli karaa query selector all aan u bedelo, kabacdina aan save dhahno. Marka waa errorka kuwa oranjiga waxaan inay sodaa u shaqeeyaan. Marka halkan waxaan ka iloonay waa inaan raacino a dot kaas waa maxaa la yidhahdaa class name, marka hadda wax kasiisa ayuu shaqeynayaa. Labadaas ayaan rabnay inay maxay ahayd ay casaan noqdaan, waana sax way shaqeynayaan. Ta kaleeto waxa weeyaan haddaan meesha tag name-kan oo kale bida haddaan ka bedelo query selector kaasna asagana waxa weeyaan markaan seef karayno waa inuuna kalarkii waxba iska bedelin oo soo ahayd u shaqeeya. Marka baragraafkan oo kaas waxba iska bedelin sidiisa ayuu shaqeynayaa. Okay, aan tijaabinaada inuu shaqeeya kalarka oo kale aan ka bedelo baragraafka. Waxaan leeyahay paragraph background colorka ayaan ka bedelaynaa style. Background color ayaan ka dhigaynaa saas ka dheh, marka waa kalarka noocaas ah. Seef hadaan dhahno waa kana paragraph background kunaga bedelay. Marka waxa weeyaan labada selectora waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin. Cashirkii hore waxay ahayd waxaan ku baranay maxaa la yidhaahdaa maaragtay sida element maaragtay documentigaaga looga select gareeyo. Kan waxaan ku baran doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa text content iyo inner html method la yidhaahdo.
kuwaas oo markaad rabtid inaad qoraal page-kaaga aad rabtid inaad ka bedeshid oo kale aad maaragta aad isticmaalaysid. Marka aan hadda hadii aan maaragta aan furo oo kale maxaa la yidhaahdaa console-ka page-keena oo kale control iyo shift iyo j ayaa isla qabsanaysaa. Kabacdi hadii aan hadda idhaahno oo kale kana iska clear gareyno waxaan leenahay let my heading equals document dot query selector ayaan isticmaalaynaa. Halkana waxaan gelinaynaa maxaa la yidhaahdaa tag name-ka la yidhaahdo header 1 kaas waxaan rabnaa ciwaanka inaan wax ka bedelo ayaan rabnaa. Shift iyo enter ayaan isla qabanaynaa. Kabacdi waxaan rabnaa inaan akhrino waxa ku jira my heading ama heading 1 waxa ku jira ayaan rabnaa inaan akhrino. Marka waxaad leedahay my heading sorry waxaan leenahay my heading dot text content. Marka haddii haddaan inter dhahno waxaa noo soo baxday JavaScript and the DOM oo ciwaankaas ah ayaa noo soo baxay ciwaan kor qoran. Marka waxaa weeyaan waa qaabka hadda waad akhrin kartaa waxa meesha page ku qoran waanad bedeli kartaa. Marka aan isla fiirino sidii maaragtay aan application-keena ama aan wax uga bedeli lahayn oon halka meeshan waxoogaa application ugu yara keysiin lahayn. Marka halkan meeshan JavaScript app.js-ka file-keena wuu maran yahay. Marka waxaan dhahaynaa meeshan waxaan ku daraynaa maxaa la yidhaahdaa laba element oo maxay ahayd input iyo waxaan ku daraynaa maxaa la dhahaa iyo button. Marka inputka waxaan siinaynaa class la yidhaahdo description ayaan siinaynaa. Waxaa kaloon u baahanahay maxay ahayd button ayaan u baahanahay oo markii lagu dhufto oo yacni oo qoraalku oo ciwaanku isbedelo. Waxaan leenahay halkan bedel qoraalka ama textiga bedel ayaan leenahay. Waxaa kalaan siinaynaa class la yidhaahdo isagana isku mid ayaan ka dhigaynaa class-ka input-ka isagana waxaan ka dhigaynaa description. Biidan iyadana description-ka ayaan siinaynaa iyadana description-ka ayaa leedahay oo class-ka iyadana waa meeshaan rabno inaan qoraalkan gelino. Okay, marka haddaan halkan aan hadda save garayno oo aynu file-keenan kala galo hadda waxaan soo qabsanaynaa elementiyada rabno inaan ku sameyno dhan ayaan soo qabsanaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa const ayaan isticmaalaynaa. Input-ka ayaan ugu horreysiinaynaa. Input-ka waxaan leenahay document dot query selector ayaan isticmaalaynaa. Marka halkana waxaan ka dhigaynaa input ayaan ka dhigaynaa. Marka waxaa kala soo qabsanaynaa button ayaan soo qabsanaynaa. Kan copy ayaan leenahay control v halkan waxaan u bedelaynaa button halkana button ayaan ka dhigaynaa button ayaan ka dhigaynaa. Waxaa kaloon u baahannahay b-dan iyadana u baahannahay
ومش قنا جلينا halkan waxaan ka dhigana maadaama oo bi paragraafyo badan haysano tan class ka yaan raacinaa ka baad halka waxa weeyaan batanka ayaan soo qabsanaynaa ta waxaan qawdsiinaynaa ad event listener oo yaani markii lagu dhufto wixii soo bixi lahaa waxa weeyaan halkana eventiga ayaan qorinaa oo click ah Function key ayaan u baahanahay oo wixii la sameynayo asagana ee noo sameynaya ayaan ka dhigaynaa arrow function ayaan ka dhigaynaa marka waxaan soo qabsanaynaa b-da ayaa hadana method key ama text content oo markaan rabno inaan qoraalka bedelo waxaan leenahay equal input halala wixii inputka lagu qoray ayaan rabnaa inuu noqdo okay. Marka haddii haddaan save dhahno on browserkeena fiirino aan save dhahno okay. Marka waxaan rabnaa hadda qoraalkaas inaan bedelo paragraaf qoraalkaas inaan bedelo waxaan leenahay bedel qoraalka ayaan leenahay qoraalka bedel okay. Ma shaqeynayaan muddo waxba naga khaldan waxaas ayaan iska saxeynaa kan waxaa ku qoran b description button query selector I want to listen. Click. Honest. I can never love that for her. I wish I can lay him off. I mean. ما هو شقي وشقي يعني هذا قرأ لك وكقرأ لك بدل بيوري بدل قرأ لك يعني دي مركا وكاس وشقينا يا وحاك الله ربنا مركا هنا بيرنا محوية سونا inner html inner html هي text content واسكو ميدون مركا ماشان هدان كاردقنا inner html on save dahno kabaad yaan browser kaana fiirino isku siyan baa shaqeynayaan wax farqa u dhexeeya ma jiro kan waa baan leenahay inner html hadaan dahno ku qorno oo fiirino kale inner html kabaadina aan click siino marka isku siyan baa shaqeynayaan wax farqa u dhexeeya ma jiro wax kaliya ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan halkan hadaan dhinana control shift iyo j on console kana fiirino on hadda dhahno clear baan idhi waxaan idhi marka let let ul world document equal select halkan ugu jira marka kanada hadaan aan maaragta aan click siino kale waxaa la socda tagskii ayaa la socda oo html-ka marka in html waxaad ku bedeli kartaa macal tagskii ayaad bedeli kartaa oo tags cusub ayaad gelin kartaa marka farqiga u dhexeeya waa intaas uun marka cashirkan xaggan ayaan kusoo joojinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
soo dhawaada dhammaantiin. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa maxaa la yidhaahday sida element attribute-kiisa loo bedelo. Hayde waxaan ku baranaynaa sida element attribute-kiisa loo bedelo. Marka hadii aan browserkeena fiirino oo console-ka furo, element attribute waxa weeyaan maxaa la dhahaa hadda input oo kale, inputkan hadaan fiirino, input baan kasoo sheekeynay, type waxa weeyaan waa text, markaas waxay ka dhigan tahay input attribute-keedu type-ka weyn. Hadda form-ka oo kale action waxa weeyaan waa attribute uu form-ku iska leeyahay oo kale. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa la dhahdaa attributes. Marka attribute-ka adoo JavaScript isticmaalaya sideed u bedeli kartaa? Kama soo qad haddaan input-kii oo kale hadda aan fiirino waxa ku qoran, waxaan leenahay input dot type ayaan leenahay. Marka hadaan fiirino hadawakaas wuxuu na siinayaa checkbox ayuuna siinayaa, kaas mar hore ayaan checkbox ku bedelay. Refresh hadaan dhahno mar hore aan checkbox ka dhigay, markaas hadaan fiirino hadda waxa ku qoran input hadaan dhahan oo kale dot type wuxuuna siinayaa text. Haddii aan inputka aan hadda fiirino maxaa la yidhahdaa class name-keeda oo kale input dot class typing is not good today. Class name-ka hadaan fiirino, class name-ku saas aad u qoraysaa JavaScript sida CSS-ka class bismadaysid class name oo maaragtay eriga dambe oo xarafka into ay capital tahay ayaad u qoraysaa. Marka input dot class name-kana waa description. Marka haddaan isku dayno inputkan inaan maaragtay aan bedelo oo kale, meeshu type ahaay oo kale waxaan rabnaa inaan ku bedelo inaan checkbox ka dhigno. Marka waxaan leenahay input dot type equal waxaa la yidhaahdaa checkbox. Sorry, waxaan u baahanahay yani looya quotation marka. Marka waxaan leenahay checkbox leenahay. Marka haddii hadaan hadda fiirino kale input dot type checkbox ayuu noqday hadda. Checkbox ayaa saka u bedelay. Marka waa nooca loo bedelo maxaa la yidhaahdaa input maxay ahayd ayaa hadda rabti inaad JavaScript nooca loo bedelo noocaas. Marka hadda aan maaragtay aan ku noqono editorkeena, marka file-keeni waxaan galaynaa app.js-ka ahaa. Marka waxaan isku daynaa inaynu bedelo paragraph-ka ciwaanka inaan attribute aan u yeelo. Marka waxaan leenahay b dot title is equal waxaan u bedelaynaa ciwaanka listiga ayaan leenahay. Kabacdi waxaan leenahay save garaynaynaa
then browser can see your screen refresh and I know مرحبا هذا عنوان ساقط القوانين وكله وين الناس وبحذا مركنا ريفرش نانو بيدو تايتو هذا ما شاهد كارك يسيد حانو صوب هذي عوانكا الليستيغا هي مركان ساخو فروسة منو كلا هي مارت هي نو صوب هاي مركان سوما صوب هاي مركان ساسي و مركان اتريبيوت مركان ربتينات بتشيد اذي هو استعمال جافا سكريبت لكن حاكا دبير اذي هو استعمال مارت HTML يا CSS يا سدبير وصوما انكرتان مركان وحن ريون إن أنا نتصا يعني أتريبيوت كائنات بدلك ليست مالك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا دمانتين عشر كم حنك جه هذا دنا هتو إلى هيدا هذا محل إلى هذا سيد إلمنت لا استعمال كريو بيش كأجه هذا استعمالية أوبجكت كم محل إلى هذا ستايل كاس او اي هوسي مدان ماركتي بروبورت حيابا بروبورتس كا او اي سي اس اس كلا هاي ودن ماركان هاد هادي ان فورم حالي ده ده براوزر كينا او دهنا كنترول شيفت جي او كلا ماركا وحان اسكو دهينا انان باراغراف كا ان بدلو بيده هذا أو هايلايت كنقطةي يعني سكوت ده يعني أنا كلاس كبدله وارتان بيش كأن ريفرش أنا first of all okay بعدين هلا كنا كلار ماس كده هنا مارك بيده هذا ستايل كذا أما ستايل كأنه هو استعماله إنه أوبجكت غير ستايل هلا كم وحن وحيابها وحيابي CSS كو اسكال هاي عدن يهال كان ايك استعمال كرتا سيدا كالر وكالي يهال استعمال كرتا مالك هادا عوان كاسو كالك ركبتل كرا كالر كوحان كردقا هنا حالي دا هدا دارك بلو اسكالي اوكي مالك هادا وكاس كالر كي وك هالكاسو واركتا كالر كي بسبتلي وحاكا لونك بدلي كرا حالي ده ده يي نغو ستايل استعمالينا حاكا بدلي كرا background كوكلا background color background لكن مركز ته حاد حسوسة تا مركز background لابا ارهو اسكوحي مركز جافا سكريبت هاد قريسيت حاويا الحرف كلمات كابيتال ايات كديسا كابيتال لتر ايات كديسا مركا هلكان وكلا داكو قررو لايت بلو وكلا وكا هذا باقرون كينو بسبتلي صدر كيسان بيدا باقرون كينو بسبتلي وهو نوغ ده لايت بلو اوكي مركا ان كل عمانا محالي ده كان رفرشن دانو بعد يحن كل لون هنا محل إلى هذا تيكست إلى تركيني يحن كل لون هنا كبعدي لون لين أو كلا يحن كطرينا HTML كطرينا
badana waxaa loo isticmaalaa, waxaan rabaa inaa stylka markaad waxaa loo isticmaalaa yani inaad bejka elements kamid ah inaad mara qarisid, mara aad soo saartid oo kale, markii batan lagu dhufto oo kale inaad mara tustid, mara aad qarisid. Marka taasaan isku daynaa inaan sameyno. Marka button ayaan leenahay, elementiga button ayaan leenahay sameyneynaa. Waxaan siineynaa class, ayaan siineynaa class ka waxaan dahaynaa toggle, sida loo toggle gareeyo ayaan toggle list ayaan leenahay. Waxaan ku qoreynaa meeshan waxaan leenahay qari ayaan leenahay, ama hide ba iska dhe dad English garanaysid, hide ayaan leenahay. Marka halka badanka hoostiisana waxaan gelinaynaa kaas waxaan rabnaa inaan qarino paragraph-ka, inputka iyo qaybtan isla socota oo dhan, qaybtaas ayaan rabnaa inaan qarino. Marka diff ayaan ku wareejinaynaa, diff ayaan ku wareejinaynaa, difkaas oo la yidhaahdo list ayaan ku wareejinaynaa. Marka closing tag aan soo cut gareeyo, kabacdina waxaan gelinaynaa usha ayaan ku paste gareynaynaa hoosteeda. Marka save ayaan leenahay. Okay, marka waxaan ku laabanaynaa maxaa la yidhaahdaa faylkeeni app.js kan ku laabanaynaa. Kabacdi waxaan soo qabsanaynaa meesha ugu sareysa ayaan rabaa inaan ku qoro. Waxaan soo qabsanaynaa labadii element aan sameynay, midi wuxuu ahaa toggle list iyo ha toggle list. Document ayaan ka dhigaynaa halkan, id ayaan isticmaalaynaa. Hopefully meeshan waxaan ka dhigay class baan ka dhigay mise id. Okay, halkan waxaan rabay inaan ka dhigo class id baan ka wadaa. ID ayaan ka dhigaynaa. Okay, marka aan app.js ku laabano, marka waxaan leenahay document element document.get element by id, kabacdi id ayaan gelinaynaa oo ahaa toggle list. Okay, waxaa kaloon u baahanahay inaan soo qabsano difkii asagana. Waxaan leenahay marka conest list ayaan leenahay, ama waxaa dhihi karaaba yes list diff oo kale ayaan leenahay. Waxaan leenahay document kan hataa waxaan ka dhigaynaa maxaa la yidhahdaa id. Okay, andada noo save gareynaynaa. Okay, waxaan leenahay get elements by id. ID again waxaa u ahaa list ayuu ahaa. Marka hadda waan soo qabsanay elementiyada dhan soo qabsanay, waxaan u baahanahay inaan save gareyno. Kabacdi waxaan leenahay
leenahay waxaan u baahanahay event listener-ki, yacni markii lagu dhufto togo listigaas oo kale. Markii lagu dhufto waxaan rabnaa inuu wax sameeyo. Marka aad event listener-ka ayaan u baahanahay. Markan waxaan u dhahaynaa event-ku waa click, arrow vacation-kiina waan u baahanahay sida aad lahayd. Markaas halkan waxaan rabnaa inaan qarino list, aan rabnaa list diff-ka inaan qarino. Marka waxaan leenahay list diff dot style dot style ayaan leenahay, and then waxaan leenahay list diff dot display property lidhaahdo. Badina waxaan leenahay nan dhahno kale. Okay, ninka badina aan save dhahno. Markaatan halkan oo kale hadda waxa weye, haddaan aan hi dhahno wixii oo dhan wuu qarsoomay. Laakiin haddii aan mar labaad ku dhufano wax soo baxaya male. Marka qaybtaas ayaan rabnaa inaan maaragtay aan ka shaqeyno. Okay, markaas waxaan isticmaali karaa if condition ayaan isticmaali karaa. Marka halkan waxaan ku qoreynaa conditionka, waxaan ka dhigeynaa waxaan leenahay list dift oo kale style dot display waxayl ay lamid tahay oo kale none aan leenahay. Markay none tahay waxaan rabaa inaan blok ka dhigno, yani ha la arko kale. Markaan la arkaynin ha la arko. Marka waxaan leenahay list div dot style dot display waxay lamid tahay, waxaan leenahay blok ayaan leenahay. Okay, else haddii kaleete ayna saas ahayna waxaan leenahay ha qarsoomo. Qarsoomo ayaan leenahay, waan la arkin. Marka qaybtani waa tii nanta ahayd, nantaas ayaan soo kad dhahaynaa, waan soo kad garaynaynaa, kadibna halkan ayaan best garaynaynaa. Best ayaan leenahay halkaas, kabacdina waan seef garaysanaynaa faylkeena. Okay, marka bejka hadaan refresh dhahno, hadda hadaan ku dhufano wuu qarsoomay, hadaan ku dhufanana wuu soo baxayaa. Marka halkaas ahlan wasahlan, soo dhawaada dhammaantiin. Cashirkan waxaan ku baran doonaa waa cashiraanta imtixaanaha ahaa, maxay ahayd JavaScript DOM, ama sida DOM-ka loo isticmaalo. Waxaan maanta baran doonaa maxaa la yidhaahdaa sida element loo sameeyo. Innagoo isticmaalayna maxaa la yidhaahdaa document dot create element method. Marka waxaan rabnaa dadka application-keena isticmaalaya inay listiga maaragtay halkan listigan inay wax ku biiriyaan intay button ku dhuftaan oo kale. Marka waxaan u baahanahay maxaa la yidhaahdaa input iyo button si ay maaragtay ay listiga dadka isticmaalaya application-keena wax ku biiriyaan. Marka waxaan u baahanahay input iyo button. Marka aan soo qabsano kii hore meesha noogu jiray
كان لأنهاي كوبي كبعدي وحن كوبي كرنينا ULT ULT host هذا يعني كوبي كرنينا okay بركو حنو بعنا يكريت هنا كبدلو class name كا class name كله نروح كده هنا مدام و input هي وحن لأنهاي add input يلا لأنهاي button كنا نروح ك كده هنا سجنا ترى هذا حالا نهاي add item خلا لأنهاي يلا لأن مركز save يلا لأنهاي مركز file كنا هذا في رينا شافوا script كا and وحنو بعها نهاي ماركتين نسمينه نسوق بسنه لو هذا elementين سميني زين أول هرب سميني نبغى const استعمالنا const هي لنا هاي كوبات أو input كها حلنا هاي add bank كرجنان مالينيا سألنا add input بعد حلنا هاي document dot query select بس حرمنا هنا class كاستعماله class هاني نكو استعماله بعدها مبطلنا كلمة شنو بجيران بركو حلنا هاي add input and input كان حقا نقرأ هنا input dot add input okay marka hal mar ayaan ku bidaayna kan ctrl c marka button kan ayaan soo qabsanaan u baahanahay marka saa ayaan ku paste kareyna marka waxaan ka bedelayna waxa la yiraahdaa marka soo baahan kareyna item halkana waxaan ka dhigaynaa button ayaan ka dhigaynaa okay so item marka labadii elementiin sameynay waa soo qabsanay marka waxaan baahanahay inaan sameyno click eventigi marka yani click la sameeyo eventigi dhageysanayo kale inaan sameyno baahanahay marka buttonka ayaan isticmaalaynaa oo aha add item بعد حالا انا هاي add event listener مركا لابا واح اوها click if function كا يان هلكن يان argument كا ديانا مركا نوح function كا يان سميسان اينا arrow function okay مركاس halkan waxaan ku qoraynaa yani elementiga halkan ayaan ku sameynaynaa markaas waxa click marka lagu dhufto wixii la sameyn lahaa weeyaan soo waxaan leenahay let li ayaan rabnaa inaan meesha listiga ku biirino ama listiga inaan l ku daro waxaan leenahay document dot create element ayaan leenahay markaas waxaan rabnaa inaan sameyno soo maahan li marka li ayaan halka qoraynaa marka qoraalkana waxaan rabnaa inaan ka dhigno text content yani qoraalka aan rabno li da inay la socdo waxa weeye waxaan leenahay li dot text content equals input ku wuxuu ahaa oo add input dot value waxa la laa waxa input ka lagu qoro ayaa rabnaa inuu noqdo marka waxaan leenahay waan save kareynaa marka markaan save kareyna hadda haddii aan browserka fiirino oo maaragtay aan ku qoro halkan js oo kale buttonkan aan click siino ma shaqeynayo sababta waxaan u baahanahay inaan doomka
kusoobi add inaan dhahno oo aan ku daro midkaas oo inaan marra sameynay markii hore elementiga sameynay ka bacda qoraalka aan sameynay kadibna waxaan u baahanahay inaan drop ku daro marka waxaan isticmaalaynaa wax la yiraahdo append child first of all حقين ربنا هنا يعني ولستيجن وكبيرة كله مركب حربنا هنا يو إلتن إنه ولستيجن كمين نخضه مركب حربنا كاو تنبية هالكاس إنه سوق على ين ربنا مركب لستيجن يو إل أيه بارنتي وها موالد وها مركب والد إيه أما بارنتي جاي سوق بسنة هنا وإلمنتي جاي نسكلها وها يو إل سوق بسنة هنا marka halena highlight ul equals document dot get elements by tag name tag name ana yaxso qabsanayna kaas oo collection oo soo celinaya marka meesha maadaama hal ul clear noogu jirto waxaan soo isticmaalaynaa index 0 oo ah ka koobad oo kale maadaama hal ul haysano elements by tag name na markasta collection ay soo xirinaysa marka index 0 ayaan u isticmaalaynaa kabaadi waxaan dhahaynaa maxaa la yiraahdaa append child ayaan isticmaalaynaa marka parent element wuxuu ahaa ul buu ahaa append child ayaan isticmaalaynaa markaas and child method kali dhahdo ayaan isticmaalaynaa kadibna halkan waxaan gelinaynaa variable keenna li right marka hadii aan save dhahno hadda kadibna browser keenna dib u laabo aan meesha ku qorro maxaa la yidhaahdaa js halkaas hadaba ku biirtay js mar labaad oo kale ku sii biirin karaa halkaas waxaad rabtaa qarin kartaa laakiin waxaan rabnaa inaan js kan inaan ka tirtirno meesha markii aan yacni aan ku qorro kaleeta uma baahnin haddana inaan yacni dib uma saarno kadibna aan maaragtay ku qorro kadibna aan saa dhahno kadib meeshii u joogaya haddana inaan dib uma saxnay noqonaysaa marka waan ka tirtiri karaa waxaan dhahay noun halkan ka hooseysa yeesha ayaa waxaan leenahay waxaan rabnaa inputka ama variable-ki aad inputka ahaa inuu noqdo value-giisu inuu 0 noqdo ama input noqdo ayaan rabnaa meel banaan inuu noqdo ayaan rabnaa marka haddaan safe dhahno oon dib ugu laabano kabaadiyan ku qorro maxaa la yiraahdaa js marka haddaba kaas meeshii waa clear bay noo tahay waxba kuma qorro soo js ayaan leenahay click ayaan siinaynaa batanka markaas uu noo shaqaynayaa marka cashirkan halkan aan kusoo gabagabaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu